magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee deegaan doorashada u tahay maamulka Hirshabeelle, kuwaas hore ku diiday doorashooyinka maamulkaasi ay u shaaciyeen jadwalkooda iyo xilliga la qabanayo. Saddexdan kursi ee maanta la qabanaya ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa doorashadooda si aada indhaha loogu hayo. Kursiga koowaad ee hob 104 waxaa kursigan hore ugu fadhiyey ama baarlamaankii lasoo dhaafay ku matalayay maamulka Hirshabeelle Cabdiqaadir Cusoblo oo mar kale ah musharax u taagan, sidoo kalena qayb ka ah siyaasiyiinta waaweyn ee iminka raadinaya helidda jagada ugu sarreysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Kursiga hob 04 waxaa 5 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdiqaadir Carab oo Ibraahin oo mar kale u taagan waxaase jira musharixiin dhowraho kursigani isaga kula loolamaya, waxaana uu ka mid yahay kuraasta farakutiriska ah ee yaalla magaalada Jowhar, kuwaas oo doorashadoodu ay aada u adag tahay. Kursiga ugu dambeeya ee saddexaad ee qorshuhu yahay maanta lagu qabto magaalada Jowhar ayaa waxa uu ahaa kursigii ay 5 sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka ay kula fadhiday Mina Xasan Maxamed Shibis. Waxa uu ahaa qoondo dumar kursigani sida la ogaa, balse sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhadhow guddida doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, qoondada kursigan ayaa sanadkan waxaa ka taagan muran fara badan, maadaama sida muuqata la arkayay rag badan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle oo doonaya inay u hardamaan kursigani. Intii ay socotay doorashada, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya oo iminka gabagaba maraysa waxaa meesha ka baxay kuraas kala duwan oo markii hore ahaa qoondaha weyn, balse hadda ay ku soo baxeen ragyo siyaabo kala duwan baarlamaanka 12-aad uga soo galay deegaan doorashooyinka kala duwan ee maamul goboleedyada. Maamulka Hirshabeelle waxa uu ka mid yahay labada maamul ay ku dhiman yihiin kuraasta mudanayaasha golaha shacabka, waxaana haddii lagu guuleysto qabashada saddexdan kursi keliya u harsanaan doona waxaan ka badnayn 4 kursi oo kaleeto. Idaar Usmaagane, wararka Laantabka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.